بيل كم إذا بيل هاد جا جوبل كعوضل إيه مجال ذا بورما أيه حفلتها بين مدة حلقة يكون قبتين خطة الهالدور إيه مجال ذا بورما أيه كل شاعرين إن عدكو تاجرة إن عدكو ذي عدو تاجرة أي لجرة بيستعسين هين حسبك وضني وحنا سيدو كلنا صرد ويجي بيش عسية تاجرة يا شاي وضني لجرة بيستعسين هين مشرح أحمد حوين كحجين كي حسبك وضني محمد علي أو عبدي يسياسيين وحجرد كتر سن حسبك وضني وحنا سيدو كلنا صرد وين تعسية كم هنقة بيش كوسو بيرسي حسبك wadani oo ay sheegeen in ay dantoodii iyo masiirkooda siyaasadeed ka dhax arkeen xisbiga wadani waxaana hadalladoodii kamid ahaa in xafladeena maanta waxay daarantahay waa taageerada beesha Xeeb jire ay u fidisay xisbiga wadani waxaan u soconaa waxa weeyaan xisbiga wadani inaan taageeri iyo muruq iyo maalba umuujino barakta u rogay ee isku nabad horka waxaan u codeynaynaa xisbiga iyo labada soo sheegay ee qiimaha badan iyaynu codeynaynaa sida hareeba isugu ogeyn soo muujiseen beelweynta Xeeb jire inay muujisay maanta awooddeedii iyo cududeedii ay ku taageereysay xisbiga wadani Soomaaha waxaan rabaa inaad u cadeysaan caawa inay dadko dhan la iibsan karin ma la idin iibsan karaa go'aan fiican bay qaadatay markay ka soo wareegtay taageeradii xisbiga kulmiye ay u soo wareegtay xisbiga wadani war cad baan ugu sheegaynaa reer aad meel geyseen ma jirto reer aad meel u qaadi kartaana ma jirto reerku dantooda iyo ayooday ka tashanayaan haddana gobolka awdal waxay isku raaceen in isbeddel dhaba keeno farxad weyni ah inaan soo horjoogso beesha beelweynta ma garanaysaa Xeeb jire iyadoo taageero cududeeda u muujinaysa xisbiga wadani 10 halkii dollar ba maray 10 kun oo shilin 10 kun oo shilin ayuu maray halkii dollar maxayna la qabtay waxaan idin ballan qaadanaa hadii uu wadani soo baxo colaada ummadan wada dhalatay la dhex geliyo inaan yareyno ambaabino intaan election kale dhicin inta shaqaalaha eeti macaday iyo maxile awalba shaqaaluun bay ahayno tababarka meel ka fiican buu ma joogay waxaan kaloo ku cadaynayaa xisbiga sidaa uu jiib uga dhaxay xasan garaam uu kula dhawaajiyey wax xumin oo ku leenahay haba yaraatee ma jirto beelweynta Xeeb jire ay cududooda ku muujinayso iyo taageeradeeda ay u hayso xisbiga isbeddel doonka ee wadani beeshu caawa kuma soo biiraso xisbiga ilaa aasaaskii ururka ka mid bay ahayd ayala maxamed maxamed tv ga caalamiga ee bulsho magaalada buurama